kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka codka shacabka oo toddobaadkiiba maridkii imaaday stuudiyaha tv ga kalsan oo ku leeyahay magaalada nairobi barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo cabdiqani xasawale qoordheera toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa yaa ku habboon in xilligan uu magacaabo ra-iisul wasaare madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay maxamed cabdulaahi farmaajo su-aashaasi ayaa waxaa ka jawaabay qaar ka mid a shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada nairobi ee alaaba ka qayb qaata barnaamijka codka shacabka. Magacayga waa cabdifataax cilmi faarax oo jooga magaalada waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Waxaan taageersanahay dowladda dhowaan lasoo dhisay oo uu madaxweynaha ka yahay maxamed cabdulaahi farmaajo. Aad baan u taageersanahay. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha saacaddan aragnana waxaa waaye ra-iisul wasaare danta iyo dalka iyo diinta iyo dadkaba waddanka u difaaci karo, dalkana difaaci karo, maxaa lahaa shacabkuna ay ku kalsoon yihiin, waddankana aan dembi ka gelin. Waxaan rabnaa nin sida maxamed cabdulaahi farmaajo kale in lasoo doorto oo madaxweynaha uu ka fakero ra-iisul wasaare uu soo dooran doono. Waxaan u ballan qaadaynaa haddaan shacabka nahay, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan u ballan qaadaynaa inaan ra-iisul wasaarahaas aan taageeri doono, lana shaqayn doono, madaxweynaha iyo dowladdiisana la shaqayn doono. Haddii xitaana loo baahdana aan waddankan u noqon doono xitaa askar difaacda waddanka dhibka ka difaacda. Magacaygu waa maxamed cabdi xasan. Waxaa ku noolahay magaalada Nairobi, khaasatan Islii. waxaan jeclahay inaan fakirkeega ka dhiibto yaa ku habboon waqti aan la taagan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Aniga waxaan isdhihi lahaa, horta fursadan qaaliga waxaan u faa'iidaysanayaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo, kadibna kula taliyo talooyin kooban. Waxaan kula talinayaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Soomaaliya, marka hore inuu dastuurka Soomaaliya qabyo qoraalka hor dhigo baarlamaanka, lana dhammaystiro si degdeg ah si hadhow caqabad ugu imaan halkaas, maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku heshiiso ninkii gudboon Soomaalida shacabka dhan ba arkahayo. Taasi waa iga talo. Waxaan ka dhiibanayaa fikirkeega dhanka ah yaa ku habboon ra-iisul wasaare xilliga hadda la taagan yahay. Ra-iisul wasaare waxaa ku habboon nin ammaanada qaadi karo, cadaalad ah, waxbartay, daacad ah, wadani ah, kaasoo soo xulan karo xukuumad kooban, kana shaqeyso arrimaha dadka iyo dalka, una adeegto shacabkeeda si hufan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan soo dhoweynaynaa dowladda cusub ee loo doortay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. Yaa ku habboon ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Soomaalidu waa dad daalan. Waxaa ku habboon nin fahmi kara daruufaha ka jira Soomaaliya, oo siyaasad iyo waxqabad la yimaada, lana shaqeeya meesha caalamka, oo fahmi kara siyaasadda meesha ay marayso iyo meesha loo socdo. Waad damaasantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Firdowsa Cali. Waxaan joogaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waxaan jeclahay in waddankeena oo horumar gaaro, suu hadda madaxweyne fiican u helo, in loo helo ra-iisul wasaare fiican oo dalkeena iyo dadkeena si hadda iskugu xiran yihiin, si fiican iskugu xira, oo waxtar leh, oo waddanka inuu waxtar yeesho oo horumar yeesho. Waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo. Waxaa doortay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hata way taageersan yihiin. Anigana shaqsiyadeyda iyo Soomaali weyn way taageersan tahay. Haddaan ka hadlo fikirkeyga ah yaa ku habboon ra-iisul wasaaraha maantay, waxaan dhihi lahaa waxaa ku habboon qof maantay dalka iyo dadka anfacaya, oo sida hadda madaxweynaha la doortay oo kale shacabka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin, ay ka qaadi kara Soomaaliya hadda marxaladii ku jirto. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg nin qof ku habboonna waxaa waaye qof mataqaanaa maanta xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, qof ka saari kara marxaladda maanta ay ku jirto, naga saari karo, nagu soo celin kara nabaddii hore iyo barwaaqadii bashbashtan ku jirnay. Waxaana aaminsanahay insha allah inuu madaxweynuhu soo magacaabi doono qof wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed oo macnaha ku habboon. Insha allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid wanaagsan oo Soomaaliya meesha joogta hadda ka qaada, gaarsiiyana meel wanaagsan iyo meel kasii fiican meesha hadda joogta. Oo mahadsantiin. Magacaygu waa Mursal Xirsa Ashkir, oo ku nool waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Halkan waxaan ka salaamayaa marka koowaad xukuumadda, sidoo kale waxaan salaamayaa telefishinkan Kalsam TV oo fursadda qaaligana siiyey. Fakirkayga haddaan ka dhibto, waxaan dhihi lahaa doorkan maanta waxaa ku habboonaan lahaa nin wadaniya, nin wax yaqaana, nin aqoon leh, nin shacabka dalka iyo diinta isku keeni kara. Intaas welibana ay dheero u tahay nin maaragtay adag oo baalki la oran jiray nin jilicsan aan ahayn. Macnaha waxaan dhihi karaa wadaninimada
iyo adkaanshuhu way kala duwan yihiin. Nin marka asagoo wadaniya nin adagoo nin xagxagsan oo nin jilicsan aan ahayn in maaragtay laga dhigana waa aad baan u rajaynaya. Raxiim, magacayga waa Cabdifataax Nuur Bile. Anigoo ka faa'iideysanaya fursadan waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo madaxweynaha Soomaaliya ee cusub iyo dowladda cusub ee dhalatay. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qofka ku habboon in laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa qof Soomaalinimada ay ku weyn tahay, maaragtaye wadani ah, aqoonna leh, oo ah maaragtaye adi sifooyinkii aan dhihi lahaa sifooyinka farmaajuu leeyahay baa ku habboon baan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. dooranaynaa mid daacada, mid dalka u adeego, mid Ilaahay toobada Soomaaliya ku toosiyo, sida farmaajo oo kale. Xasan Sheekhna waxaa noo soo qabtay, laakiin haddana madaxweyneena farmaajaan dooranay. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare isagoo oo kale inuu noo imaado insha Allah. Run ahaantii horta Soomaaliya maanta waxay gashay xaalad aad u aad wanaagsan, oo ay macnaha maanta waxay bilowday in macnaha horumar dadkii ummadii shacabka Soomaaliyeed iyo golaha baarlamaanka oo dhan ay u doorteen madaxweynihii Soomaaliya si xaq ah. Haddana waxaan jecelnahay madaxweynaha sidii loo doortay inuu isagana u doorto ra-iisul wasaare xaq ah oo isagoo kale ah, oo awood ummadda Soomaaliyeed wax u qaban kara, oo kana saari kara dhibaatada maanta ay ku jiraan. Kaas ayaan jeclaan lahaa in macnaha uu doorto. Runtii aad ayaa u mahadsantihiin Baaxadda Kalsan. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa barnaamijkan aan ka samayseen cidda ku habboon in dalka Soomaaliya ka noqoto ra-iisul wasaare. Runtii waxaa la oran karaa astaamaha soo socda cidda leh inay dalka Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqoto. Astaamaha ugu muhiimsanna waxaa waaye qofka, oo sida hadda la rajaynayo madaxweynaha wuxuu soo xili doonaa qolli qof ama tiim asaga si wanaagsan ula shaqayn doono. Waxaan isdhihi karnaa nin aamin ah, oo sida farmaajo kale dadka ay u doonayeen inuu asna noqdo, oo astaamo badan iska leeyihiin. Marka kulley ninka hadduuba madaxweynihiiba farmaajo yahay, qofku soo xulayna waxay u badnaan doontaa qof asna aan ka yaraysan doonin. Marka waxaan oran karnaa Soomaaliya ama ra-iisul wasaarahaas haddii lasoo xulo ayay ku xirnaan doontaa natiijada Soomaaliya ka soo bixi doonto. Marka runtii aad ayaan loo soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha inuu ra-iisul wasaare caadil noqdo, oo dadka Soomaalida waxay maanta dowladda farmaajo ka rajaynayso inuu asaga ku hogaamin doonaa 99% rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii waxaan dhihi lahaa meel walbay joogaan inay garab qabtaan dowladda farmaajo, maxaa yeelay system kastaba waxaa aad dhiso dadkiisa waan. Sidaa ogtihiin, dowladaha horumaray madaxdooda markay 4 sano ugu horreeyay xilka hayaan, wax badan oo la sheegsheego ay qabtaan ma jiraan ilaa muddada in loo kordhiyo mooye. Marka yaa la niijabeen hadday dowladdan farmaajo xoogaa ku aragtaan gaabis. Systemka la gudagalaya ayaa wuxuu yahay system aad u adag oo Soomaaliya xaalkeeda qof keliya wax kama qaban karo. Marka dad iyaga kalena Soomaalida waa inay si fiican runtii arrintaas wax ugala qabtaan, meel walba joogaanna waa inay u kacaan dowladdaas si loo garab istaagi lahaa. Marka aad u mahadsantihiin. Marka wasaara Soomaaliya waxaa ku haboon islaaha nin oo wadaniya anigoo ah Ciise Muxidiin oo jooga magaalada Nairobi, gaarana xaafadda Islii. Waxaan isleeyahay maanta waxaa loo baahanyahay in wax qaban karo oo ah kama maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan isleeyahay haddii Soomaaliya hesin isaga camal ah waa cagahari ku istaagi kartaa. Waxaan isleeyahay inuu marka waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay hesho ra-iisul wasaare oo macquul ah, oo mannaan ay dhamaato, oo Soomaaliya uu dhamaado. Soomaaliya waxaan rajaynayaa guud. Bismillah. Marka u horeysa waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh oo keenay madaxweynihii shacbiga oo dadka Soomaaliyeed dhammaan ku riyaaqeen. Marka labaad, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in sidee shacbiga ugu riyaaqeen ugu farxeen in uu keeno ra-iisul wasaare oo u wanaagsan, oo sida asagoo kale ah farmaajo, madaxweyne farmaajo, shacbiga oo dhan way jecel yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa inuu noo keeno ra-iisul wasaare wanaagsan oo wadani ah, oo sida farmaajo kale ah shacbiga Soomaaliyeed dhammaan ku riyaaqaano dal iyo dibid. Midda xigta, madaxweynaha hami weyn ay dadka ka leeyihiin. Marka waxaan ka codsanayaa hamigaas inuu ilaaliyo, oo ummaddaas oo jecel oo dibad iyo gudo ugu soo baxay oo taageeradiis u soo baxay, in uu ka dhaweeyo hadafka ay leeyihiin, waxyaabihii uu ballan qaadina, inkastoo waxyo dhammaan aysan qabsoomi karin, inta ugu wanaagsan oo dadka dan u ah, oo dalka dan u ah, inuu qabto oona soo dedejiyo weliba lixda bil ugu horeyso, sida ugu horeyso lixda bil ugu horeyso inuu wax muuqda qabto ama Soomaaliya isu keeni karo, oo isagoo qofka loo fiirinayna qabiil
macnaha qofkii waddanka hadda xaaladdu ku jiro ka saari karo ayaa aniga ila tahay in laga dhigo ra-iisul wasaare oo loo xulo. Haystahay hadda Soomaaliya xaalad xun bay ku jiraan, marka waxaan u baahnaa qof kastoo Soomaalida madayn karo, isu keen karo, waddanka noo habeyn karo, diinteena noo ilaalin karo, kulli qofkaas aniga ila qumanaan ayaa dhihi lahaa aragtideeda. Aadan Maxamed, ra-iisul wasaare dalka iyo dadkaba anfaca in la helo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan doonaynaa mid maaragtay ummadda ay ku guuleysato dalka Soomaaliya uu ku soo noqdo, oo waxaan doonaynaa ra-iisul wasaare dowladdii iyo dadkii wax u qabtay inuu nagu soo noqdaan doonaynaa insha Allah. Magacaygu waa Cabdishakuur. Waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaare oo dadka dhan ay jecel yihiin inay dalka wax u qabto. Waxaan dhihinaa Farmaajo, adigaa ku habboon shaqadan, laakiin waxaa raadisaa qof kale oo adigana oo garabkaaga qabto. Dadka shacabkana waxa uu sheegayaa dadka dhan inay Farmaajo ka shaqeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka rajaynaynaa inuu soo xulo ra-iisul wasaare daacada oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba wax u qaban kara, oo maxaan ku dhahaa ra-iisul wasaare fiican aad iyo aad. Aan ka rajaynaynaa madaxweyne inuu soo xuli doono insha Allahu Tacaala. Magacaydu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Ummadda waxaan ugu hambalyeynaya horta madaxweynihii doorteen. Midda kale, waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaare noqdo dadka dalka iyo danta iyo diinta daacad u noqdo. Marka waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaare walba la doorto. Aniga waxaa la yirahdaa Maslax Kaaye Ibraahim. Kolley ra-iisul wasaaraha madaxweynaha soo dooranayo, waxaan dhihi lahaa nin dalka iyo dadka iyo dadka anfaco oo fiican allaha ka dhiga. Waxaana jeclaan nin noocaa inuu noo keeno sidiisa oo kale, ma dhayna qofka iyo qofka iyo qofka reerka iyo reerkaas. Marka insha Allah sidaan asaga aan u jeclaanay ra-iisul wasaare u jeclaana ayaan jecelnahay inuu Ilaahay keeno. Intaas sheegayna asalaamu calaykum. Magacayga waa Axmed Daawe. Waxaan ka mid ahay maar dhalinyarada halkan ku nool maaragtay dalka Kenya, qaas ahaan Nairobi Islii. Waxaa ku habboon sidii haddaan u malaynayna madaxweynaha ruuxu barjigiisa ay ahayd yani rajada hiddidilid aan lahayn ruux isbeddel keeni karo, sababtoo ah wax badan waxaan soo marnay. Da'da hadda aan jiro ma arkin weliga madaxweyne, misena ma aragtisaan lagu dabaaldegay ma arkin. Marka waxa ku habboon ruux wax qaban karo oo karti leh, sida la jaanqaadi karo hadda xaaladda marxaladda waddanka ku jiro. Marxaladda waddanka ku jiro waxaa kala guur, xaalad badanaa jirtaa, dhibaatooyin badan, abaaraa jira, waxyaala badanaa jira. Marka ruux la jaanqaadi karo madaxweynaha sida dacna hiddidilid dadka ee bulshada ay leeyihiin ayaa u baahannahay. Ruuxaas ayaa u baahannahay inay ma aragtay uu soo xulo madaxweynaha. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Bilal Xaashim Muuse. Waxaan leeyahay madaxweynaha Farmaajo inuu doorto nin dalka iyo dadka iyo diinta iyo dalka u shaqeeya, oo daacada oo corruptionist ahayn, oo macnaha nin wanaagsan ah. Runtii Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag, waxaana ka bixi kara nin adag. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweynaha Soomaaliyeed in uu u magacaabo nin karti leh, nin diin leh, iyo nin fiiro dheer. Ninkaas waa inuu noqdo nin Soomaaliyeed oo Soomaali dab ah. Waxaan dhihi karaa hal tusaale inaan u soo qabto. Maalintii loo magacaabay madaxweynaha hadda jooga Prime Ministerka, waxqabad buuna tusay, wuxuuna nagu tusay kartidiisa iyo aqoontiisa. Marka waxaan dhihi lahaa ninka Soomaaliya maamuli kara waa inuu yahay ninkaas. Waxaana ka codsanaynaa inuu Ilaahay na waafajiyo nin fiican. Annaga shacabka haddaan nahay reer Nairobi, waxaanu rabnaa ra-iisul wasaare loo magacaabo nin ka shaqeynaya danta dalka iyo dadka, oo maxaa la jiray ku habboon booska uu maxaa la jiray taagan yahay Farmaajo in la shaqey karo insha Allah. Waxaan rabnaa anaka madaxweyne Farmaajo inoo noo soo magacaabo madaxweyne, oonan hadhowti xilka qaadis iyo muran dhexmarayn sidii madaxdii hore u jirtay. Ra-iisul wasaare loo maraa soo magacaaba, mar saddexaad la soo magacaaba, ma doonayno shacabka Soomaaliyeed, shacabka dalka waxay doonayaan ra-iisul wasaare la shaqeyn karo madaxweynahan hadda jira Farmaajo, oona khilaafo dhexdooda geli karin, si wanaagsan u shaqeeyaan waddankana isbeddel weyn ku keena si aan u soo laabano. Sharmaarka aadan warsamo siyaad. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba aan ka codsanayaa Farmaajo ninka uu keeno oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo sidiisoo kale oo dowladnimada ku habboon oo musuqmaqasuq aan lahayn, markuu keeno baarlamaanka waxaan ka codsanayaa inay fuliyaan, inay ansixiyaan siixiixaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa la jiraan dowladda, shacab diidanna lama hayo ilaa hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ka salaamayaa Soomaalida meel kastoo joogto. Magacayga Farxiya la dhahaa. Waxaan leeyahay nin akhristay oo dalkiisa wax u qabanayo oo gacanta midigta oo diinta ku dhaqaayo, hal la doortaan leeyahay. Wax badan waxaan joognay Nairobi magaalada Kenya, aad bay nagu soo dhaweeyeen, refugee baan ku nahayn. Marka waxaan u baahanahay waddankan inuu Ilaahay nabad
fiican oo waartay inuu Ilaahay ka dhaliyo madaxweynaha daacadaan helnay. Haddana waxaan sugnaa ra'iisul wasaare fiican oo diinta Islaamka ku dhaqmaya oo dadkiisana wax u qaban kara oo dadka maanta dhibaatada jirta ka saari kara ayaa u baahanahay. Magacaygu waa Cali Cabdirashiid Ibraahim Balaaray, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Kolley waxaan oran lahaa nin ay madaxweynaha isfahmi karayaan, wada shaqayn karayaan, lana haysta Soomaaliya xagga u socota iyo xagga ka timid, nin og baan jeclaan lahaa inuu doorto, iyo sidoo kale nin aanay ka khasaarin ra'iisul wasaare Rid iyo mid kale soo magacaabo si unuga khasaaro afar sano inay wada shaqayn karaan, isfahmi karaan. Weliba haddii ay suuragal tahay waxaan jeclaan lahaa raggii hore ula shaqeeyay haddii joogaan qaar ka mid a inuu soo xusho oo koox uu fikraddiisa ka dhaadhiciyo wada qaataan afartaas sannadood ay wada shaqeeyaan, maan aad u jeclaan lahaa. Magacaygu waa Axmed Rashiid Muumin. Waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo nin dhisi kara ciidamada, soo celin kara xasiloonida, waddanka hagaajin kara, nabad ka dhigi kara, kaasan jeclaan lahaa. Magacaygu ku bilaabay Cabdiciis Xuseen Abukure Liira. Waxaan jeclaan lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu noqdo nin waxtar leh, ummadda wax u qaban kara, caadil ah, nabadgelyada sugi kara, dhaqaalaha waddanka samayn kara. In badan bay Soomaaliya baaba'sanayd oo wax ka qaban kara waddanka Soomaaliya, oo ummadda Soomaaliya cadaalad u fala ilaa waqooyi ilaa koonfur ee aan jecelnahay, dhaqaalahana kobcin kara, doolarkan ee waddanka aan ku isticmaalaynana naga joojin kara, hawada la iskugu diray, waa in shilinka Soomaaliya qiimo loo yeelaa, shirkadahana cunay wayna laga qaban karaa. Ra'iisul wasaare noocaas ayaan u baahanahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Salaad Shaqlane. Waxaan u baahanahay horta qof caadil ah. Waxaana moodaa Soomaaliya hadda shicibka inuu bislaaday. Shicibka saacadda waxaa u moodaa shicibka inuu bislaaday. Markan annaga waxaan u baahanahay waxaa weeye qof caadil ah oo ummadda isku keeni karo. Haddii qof caadil oo ummadda isku keeni karo la helo, shicibkana waxa waa taabiciin, ilaa haddii la waayo waxay Soomaaliya waxay ku mahday geel aarinkiisa durduray, geel curada durta aar maxaa moodaa. Marka hadduu qofka hore oo madaxda uu noo hagaago, shicibkii wuu bislaada, dowladu daal waa shicibkii. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in hoggaan fiican uu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan Soomaaliyeed uu asaga u sahlo. Intaasaan ku soo gaabinaya. Maxamed Xaaj Warsame oo ku magac dhahay Macalatiin. Waxaan codsanayaa nin madaxweyne inuu doorto nin ahludiina oo diinta iyo dalka anfaca. Ilaahayna asaga toofida u waafajiyo madaxweynaha Soomaaliya Masare Farmaajo. Ilaahay waxaan anoo macalima u duceeyey nin duceysan oo fiican ha doorto insha Allah, maasha Allah. Guud ahaan daawadeen intaas ayaan kusoo gabgabinayaa barnaamijka codka shacabka oo todobaadkan kaga hadlaynay iyo ku habboon in xilligan loo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ramishka waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdiqani Xasan Qoor Dheera. Xagga farsamada ee kamerada waa Cabdinaasir Macalimo Manganga iyo Cabdiqays. Tan iyo kulantin dambe, sidaas iyo nabadgelyo.